magacaygu waa xamdu xuseen cabdi ahna dhalinyarada deegaanka soomaalida ethiopia d d s i aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada d d s i khaasatan caasimada cadceed soo baxda bay soomaali tidhaahdo sacab laguma qarin karo because of waxa weeyaan wixii jira layskama indho tiro anigu kolley ku daali maayo afar qowleysata ah oo yacni calooshooda la ciyaara ah laakiin waxaan ka hadlayaa jigjigadii shalay iyo jigjigada maanta because shalay waxaanu ahayn waa la ogyahay shalay halkaanu joognay haddaanu dhalinyar nahay iyo haddaanu nahay yacni maxaheedayaan shacaba heerka aanu taagnayn waa la garanayaa ninna iskama indho tiri karo ninna iskama qarin karo maantana stajka aan joogno waa la fahmi karaa because faraq baa u dhexeeya faraqaasoo ah qof bila aadana oo korkuu qaado ku nooleeyey kaama mudno waxaana u qalmin marka waxaan leeyahay shalayba waad noolaydeen maantana waxaan jirin baad ku sheekaynaysaan sababtoo ah shalay imaad aqoon kii iyaqaanay ee dhulka iga qaaday ee boodhka iga jafay ee dadnimadaydii dhalinyarnimadaydii waxaan ahaa soo muujiyey ayaan anugu aqaanaa because waxa weeyaan xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia waxaan leeyahay noolow cadag waagna horta ha jabo afartan qowleysatada israacdaan la hadlayaa afartani waa afar dhiigmiira taasaan anu arkayo waana nolol diid nolol diidna dantiisu ka shaqaystaa calooshooda u shaqaystayaal baan anu odhan karaa wax weeyaan magacu uu ka ballaaran yahay waanu ka wan yahay waxa aada la wareegeysanaysaan sababtoo ah dad jiraanu nahay dad la yaqaanaanu nahay soomaalida d d s i baanu nahay waana lagu soo hiranayaa halyeeyadii waxaanu nahay afrika soomaali way tagtay oo tallaabsatay hoggaankan annaga u hayna haddaad ka xuntihiin iyo haddii aad ku farxaysaanba sababtoo ah waxa weeyaan ishu maanta waxay haysaa d d s i ishu maanta waxay haysaa deegaanka ishu maanta waxay haysaa halyeeyada ishu maanta waxay haysaa guulaystayaasha noo soo hooyay guusha ninkii ka xunow aday kuu taallaa aniguse laakiin waxaan idin dhihi lahaa ha ku daalina waad habsaanteen wax badanood qabsan lahaydeen baad ka tagteen sababtoo ah annaga ha nagu habsaamina waanu tashannay waanu tagnoon tallaabsannay ma fahanteen marka waxaan idin odhan lahaa dad tashaday oo tallaabsadoo tegey ha ku daahina ayaan idinka idin dhihi lahaa waxa weeyaan shalay jigjiga marka luuqyada qaraxyada lala gelayey maadan casnayna waad noolayd shalay markii dhibaatadu ay taagnayd yaa ee midiyaha laysla eryanayey ee magaalada jigjiga maqhribka gabadh socotaa iyo duhur cad gabadh socotaa aan la arkayna shalay uunbay ahayd marka waxaan leenahay wiilkaan baan idin leenahay horumarkayaga ka soo qayb gala intaa in ka badan laakiin idiima ogolin waana idinka soo horjeednaa idiimana doonayno haddaanu nahay dhallinyarada d d s i beeshanaad afka la dhacaysaan eed sharaftii ka qaadeenna iska dayaaba mama tashaane iskaga hadhaan idin dhihi lahaa sababtoo ah dee waxaadan ahayn la iskama dhigo marka anigu waxaan idin odhan lahaa shaqsiyan afka anigoo ku hadlaya dhallinyarada d d s i annagu waan tagnoon tallaabsannay warna idiima hayno beeshan aad ku wareegeysanaysaanna idimaba taqaano ma fahanteen marka anigu kaa wax iga dhigay ee walaalkay wax ka dhigay ee wehelkayga wax ka dhigay baan aqaanaa waxna noo ah shalay annagoonaan waxba ahayn baa dhulka nalaga qaaday halyeeyada new boolisku heerkay maanta taagan yihiin aan anaguna joogno waa mid aanu isugu nimidnay ayna heerkaana soo gaadhsiiyeen ha waaraan baan leenahay kii ka xunow aday kuu taallaa annagu waanu tagnoon tallaabsannay waxba halkan kuuma yaallaan teeda kale waxa weeyaan dhibaatadu qofka bilaadankii marbay soo martaa laakiin uu ka baxaa maanta anagu waxaanu taagannahay maalinkii aanu ka baxnay dhibkii iyo dhibaatadii d d s i haysatay marka waxa weeyaan cirif bari iyo galbeed waanu israacsannahay idinkamana ogolin halgankuna waxaa weeyaan maaha mid lagu qowleysto iyo mid lagu qaraabsado adeer dhulkaagu wuu kuu baahan yahay horumar buuna kuugu baahan yahay kuguma baahno inaad dhibaato iyo waxaan loo joogin aad la kacdo because of dee maanta waan tegnay ninna dhibaatadii mad warkuu ka baxay
dhibka iyo dhibaatada iyo maxayday raaxada nina isma garab dhigo abaa waanu raaxaysanaa alxamdulillaah alshukri heerka aan maanta wada taaginayba PhD iyo degree aanu maraynaa shalayna maanaan ahayn markaan anagu isdilaynay dee beeshaad ahayd ee midiyaha la isku qaraabsanayay maad ka qayb gashid ood u halgantid hebel muxuu u dhintay waa nin beesha eh maadan aqoonin laakiin raggii u dhin uu halgamay ee dhibka naga reebay ee dhibaatadii naga reebay baan anagu maanta nahay waan tagnay oo waan tallaabsannay afjeex ha ku habsaamina.